dagaalo qaraar oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka soconaya deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Ciidankii dowladda oo garabsanaya kuwii la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed oo saacadihii ugu dambeeyay ku sii ruqaansanaya Baydhabo ayaa waxa ay weerar dhabagal ah oo xoogan kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Dagaal qaraar ayaana halkaasi ka soconaya kaas oo qaatay dhowr saacadood. Waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan iyada oo la maqlayo dhawaqa hub culculus iyo kuwa fudfudud. Xogaha aynu helnay ayaa sheegaya in dagaalka uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Diyuurado dagaal ayaa dul heehaabaya deegaanka Daynuunay kuwaas oo la sheegay in barqanimadii maanta ay duqeymo ka geysteen deegaano hoostaga isla deegaankaasi Daynuunay kaas oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa aad u culus waxaana la soo warinayaa in isgaarsiinta badi deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed ay goysay. Daynuunay waa halka ugu weyn saldhigga ee ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Bay. Ciidankan oo ku sii wajahan magaalada Baydhabo ayaa waxa ay dhaawac ku tahay in ay dagaal culus la galaan kooxda Al-Shabaab, balse waxaa jira warar sheegaya in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay isla markaasina ay jibiyeen kooxdii Al-Shabaab ee weerarka dhabagalka ah ku soo qaaday. Xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa isha lagu wada hayaa iyada oo saraakiil kala duwan oo ciidamadaasi hogaaminaya ay guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalka kooxda Al-Shabaab ee dhabagalka ah ay la galeen maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Cabdulcasiis Laftagareen ee shalay isku caano shubay ayaa u diyaar garoobay in iyaga dhankoodana ay dagaal qaraar la galaan ciidanka dowladda ee garabsanaya maleeshiyaadka la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed. Barakac xoogan ayaa laga soo warinayaa Baydhabo iyo deegaanada ku hareeraysan waxaana heegan la geliyay dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba wax walba ee ka soo kordha dagaalada Koonfur Galbeed iyo deegaanada ku hareeraysan magaalada Baydhabo halkan ayaan si dhow idinkula wadaagi doonaa.